بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونايسان داود الكسود وهذا برنامج جارون ندك صوت دارني نتيجوين كامتحانات كشهادة يا سنة كلابد كوشاني تمن لابد كوني لحية تمن أسرة سمي أقول واغذي وزارة دوح برشد يتعليل زري يو حفيز كامتحانات كقرن كسومال لان مناسبة دواغس دا امتحانات كقرن كا ينتيجوين كذا يا وحكا سوقيب قلو وزيرك وزارة دوح برشد مسؤولية السرطرة وزارة دوح برشد حفيز كامتحانات كقرن كا مامولياش يو باهد دوكسيه دا وح برشد دل كوردن وهذا واحد شال داود يا الكل كاسية سدوا دعي غورين إن ندخلوا قد بنا برنامج كان داود شو نايسن. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ويقينا صادقا ودينا قيما. اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ونفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. marka arinta ka baxo waxa mushaare weyna saadaatuleen macaali al-wazara wasiirka wasaaradda waxbarashada abdullahi ibraahin habane wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada maxamed haaji masuuliyiinta kale kusibaha agaasimaha guud iyo masuuliyiinta kale jooga waxaan jecelay inaan marka ugu horeeyso idinku soo dhaweeyo xafiiska imtixaanaadka iyo natiijadii oo in badan runtii la deen cifta la haynay ilaahay si khayr qabta waa uu isla foolal soo kale ilaahay ilma khayr qaba inuu ilaahay naga keenay baan idinku bishaareynayna annu maantana ma taqaana oo wan qalayno oo jecelahay inad qolo ay wasiirada iyo masuuliyiinta wasaaraduna ay saxeexaan oo saxiixiyaan runtii waxa weeye sanadkan hawshu waxyaalo isbeddela ayaa ku jira saad ka warhayseen oo sanadkan olola adag baa jiray oo ahayd in ardayda imtixaanka aad iyo aad ay ugu dadaalaan loona sii sheegay oo wasiiradu sheegeen in imtixaanka awl halkii d minuska wixii la odhan jiray in laga guuri doono oo ardayda wixii dhaca dhiciddiisa lagu soo saari doono d minuskuna runtii iska dhicid buu ahaa laakiin asturaad bay ahayd oo d minus un baynu odhan jirnay waana ardaygaas imtixaanka waa loo ogolaa inuu ku noqdo imika si ay dadaalkii loo kordhiyo go'aankii ka yimid wasiiradu ayna siiyeen uu wasiirku runtii ku khudbadeeyey waxay ahayd in si dadaalka iyo caalamka ula socono in ardaydu ay greidkii rasmiga ahaa aynu kula dhaqano a b c d di ahaa sanadkan markaa waxaan horta soo kordhinay oo jecela inaan warbixin wasiirka iyo dayda kaba idinku siiya saxaafad ahaan wixii awal waxaanu bixin jirnay greid la yidhaahdo laba e oo masalan e normala iyo a minus iyo b normala iyo b minus aduu min mid normala iyo minus baanu bixin jirnay waxaanu iminka ka dhignay a star baan kusoo kordhinay aadii sanadkan maanta hadduu ilaahay yidhaah oo ardayda dee raggii dadaalay a star taasay dhab siinayaan waxaa ku xiga aadii a minus biyadiina saddexdaasay u kala baxayaan mid waliba saddex kategori ayay noqotay halkii aanu d iyo d minus soo saaraynayna aw minus ahaa waa laga booday sanadkan oo waxa la yidhi waxba inoo tari mayso waankii wasiirka annaguna qaadano onu ku salaynay halkaa waxaa soo galay markaa waa ardaygu waxa weeye gudubka waxa ugu dambeeya d halkaynu awl d minus sii socon jirtay d minus halkaasay kaga baxday waxaan jeclahay markaa in horta aan wasiirku aan ku wareejiyo dabadeetana markuu hadlo aan top top iyo utira koobtii wixii na siiyo
aan dabadeeyay idii sheegno sidii kala sareyntu ay tahay wax kale sheegay meena wixii kala warbixnaan baa leen ku seenaya tirkoobtiyo performance sana waanu idii siin doonaa iyadoo qoraal ninkii ka dhigaya laakiin fadlan waxa weeyii waxaan jecelahay saxaafada madaba iyo wasaaraduna qayb saxaafadeed leedii ugu maqlayaan wixii aad ka sikidaan iyaga la weydiin kara haddii aad rabto in wax la idin cadeeyo laakiin yaan la mar awaali oo wixii aad marka dad baa dib u garaacan marka qaar kood garaacas wax laga yaabaa inuu qalad keero waxaan jecelahay waxaan idin siino uun inadeen soo deysaan wixii aad faahfaahin uga baahataan adeeg afayinkii wasaaradda iyo xirtiisii baa jooga waxaan kaloo jecelahay halkaas runtii uga mahadnaqo kow runtii qaranka soomaaliyaad oo dhan laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa wasiirka maaliyadda macnaha markaas saale waxaan ka hadlayaa xafiiska imtixaanaadku maaliyadda iminka uu ku shaqeeyo runtii waxa weeye hay-adihii naga caawin jiray caawimadayna siin jireen boqolkiiba boqolkaaid ma jirto boqolkiiba boqol iminka waxaa bixiya dowladdaa bixisa soomaaliyaad baa bixisa arrintaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda cumar wasemsem cabdi aadan oo runtii ku dadaashay inaanay mar keliya kala go ku dhicin kumana dhicin sanadka maantaa qof ay lacag ka habsaantiri ma jirto runtii taana qarankan meesha u marinayaa waxaan aada ugu hambalyaynaya qaranka ku talagalka suntii wanaagsan waxbay nooga xanib waayo mar keliya hay-adihii nagala baxeen halkii 100% mar keliya meesha ka baxeen laakiin waxbaa lama tegin runtii waa fulinay waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa hawlwadeenadii xafiiska imtixaanaadka oo runtii odayaasha laga yaabada dhalinyartu ina leeyihin odayaashaasi may yar nastaan hadday nastaan balaa bedelaysay waxa weeye intay noo nool yihiin waxa weeye waayo waxa weeye xafiiskaas wuxuu ku asturayay odayaashaasi waxa weeye odigu dee odigu shahwaad hogaamiye iyo hunguri hogaamiye labadu way soo yaraataa marka la weynaado qabriga iyo ilaahay de ilaahay baa laga baqayaa marka inanka dhalinyarta ee yar barakaysani waxa weeye ha marka waxa weeye odayaasha na aad baan ugu hambalnay uguma hambalyeynayaa oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda weliba wasiiradan waxaan ka codsanayaa xafiiska imtixaanaadku wax kastoo la siiyaa waxay qabtaan baa ka weyn waayo halkaa iminka maanta waxaynu ku sheegaynaa tiro arday oo fara badan ka hor dhicin maayo wasiirka oo laga shaqeeyey runtii waxa ka shaqeeya waxa weeye waa guddida waa odayaasha xafiiska imtixaanaadka jooga waxa kaloonu laakiin haysanaa inama dhallinyaro iyaguna farda ah runtii marka waxa weeye waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya xafiiska imtixaanaadka oday iyo inan iyo inanba sidii hagar la-aanta ahayd ee hawsha u guteen ayaan iyagana ugu hambalyeynaya waxaa kaloo runtii u hambalyeynayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirada agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale kormeerka ilaa macalimiintii sida fiican hawsha uga qayb qaadatay waayo sanadkan wasaaraddu dhammaanteed maca wasiiradu kormeer adag bay galeen gobollada laysku qaybiyey wakaa waxaa kaloo idiin sheegayaa sanadkan sidau wasiirku sheegay iyadana waanu dhaqan gelinay wareegtadii ahayd shahaadada arday shahaadadiisii waaya ama waqti ku qaadanaysaa ma jirto sabtida laga bilaabo fadhi ma yaallo xafiiska imtixaanaadku wuxuu bilaabayaa inuu maalintiiba soo daabaco ugu yaraan kun shahaadadood ilaa 20-ka maalmood ee ugu horreeyan waxaan culayska saari doonaa dugsiyada dhexe marka cid ku marmarsiyoon kartaa ma jirto ardayga waxaan u fadhiisiyey shahaadad baan waayey waxaan markhaati uga dhigayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada mudanayaal waxaan idiin sheegayaa inay shahaadadihiina ka howlgalay imtixaanka ka bacdi shahaadadiina waa diyaar markaa sidii wareegtooyinkii wasaaradda aad ka soo saarteen ahayd arday ku marmarsiyoon kara shahaadad baan waayey iyo maamulo ku marmarsiyoon kara shahaadad baan waayey sababtaasaan u fadhiisiyey ma jirisay iyaduna jaamacaduna waa la mid waayo maadaama jaamacadu sebtembar gelayaan iminka primarygaan samaynaynaa sabtida wixii ka bilaabmo waan bilaabaynaa waxaan san rabnaa inay noqoto maamulo waliba inuu ardaydiisa soo nidaamiyo si nidaam u keeno intaa waxaa ii raaca runtii sanadka waxaa jiray iyaduna arday laga baabiiyey imtixaanka waa ardaydii ha waa ardaydii kormeerku markii la baarista la sameeyey ardaydii haddaad aragtaan waclaba oo kale la arko dugsiga dhexe waa laga baabiiyey weeye ka sarana haddaad aragtaan ng waa no grade labadaasiba waa baabiin baabiintaasina wax kale maaha waalidku inta badan ma ogaadaano inankan imtixaankii wuu galay inankayga maxaa imtixaankiisii looga loo soo qori waayey wixii ardaygii isagoo form 3 imtixaanka soo galay kormeerku qabteen xaqu lahayn waa laga baabiinayaa ina sidaa loo ogaado ayaa loo baahaya ardayga markaa halkaa iska waaya ama laga madoobeeyey xafiiska waxaa kaloo jira ardaydii lagu qabtay moobilada ee watsaabyada wixii wax si cad wax loogu hayay iyagana waa laga baabiinayay hadhow markaa ninkii isagu maaddo uu galay waayaa
حفيز كا هي صوبت وجبابي يدو قرا على هي صوبت اللي جابابي تانا وحلين عم والد خيار دو من دون كوريري نكي وحول ولاقي صدق حاجة بلقى ولاقي يا موت مركاين وحي صوبتي نوال الغرد الدورايو يدو عد بعدين فنتي أركي دونتا لكن وحن عادوا وحن بليين يا dadaal farabadan oo ardaydu muujiyeen ayaa wax sii reeyay sheegaya waxa mooday inay ka muuqato sanadkan runtii inay ardaydu aad waayo waxaanu ka yaabnay ba qaabka ay ma taqaana sanadkan ah xaaladoodu ahayd een iyadoo ma taqaana runtii wax way iska jiraan oo dad jiitinada way naga dagaalka kula jirna mustaqbalkan waxa rajaynaya inaynu ka gudbi doono haduu ilaahay ilaahay waayo waxaan jecelahay inaynu waalidka ku baraarujino oo saxaafadu ku baraarujiso oo ninka soo wax galaya ku baraarujiso anigu waxaan qabaa inanka imtixaanka loo qashay WhatsApp loogu soo diro iyadoo halka xabad lagaga dhufto ayaa uga qiimo badan way ninka waa la dilay haddii inanta ayuu waa la dilay waayo waxa way waxaan lagaaga soo shaqeeyay lagu diray ma ku anfacayaan waa shay ergisa oo adigu lahayn oo suuqa bari lagaa dhaxbixi karo war marka jaamacadda tagto yaa WhatsApp kugu soo diri doora imtixaanki marka saqad tagtid eeda ma wasiir noqotid ama dhiiji aad noqotid ama aad xisaabiye noqotid yaa saqadaadu ku qaban doono hadana waxa la gareeyay ood ku soo socotay wajis ab iyo qish waxa markaas xilay dalkeena Soomaaliya dhaqan bay lahayd leenagu yaqaanay oo tacliimeed waxaan jecelahay saxaafada inad kaabeenka dhala qaadaan inaynu dadkeena ku baraarujino dhaqankay Soomaaliya lahayd in soo nooleyno aqoon bay lahayd aqoon aan lahayn eegasho waa laga xishoon jiray runtii dhaqanka Soomaaliyeed wax kamid ahayd qofku wuxuu yaqaan inuu ka shaqeyn jiray inantii soo nooleynaynu rabnaa haduu ilaahay ila wasaaradda dagaalka way bilowday waa ku xataa qalabkii annu keenay qalab yaro dadka lagu baaro si loo ogaado idinkuna inaad campaign ka nala gashaan oo yacni aan runtii aad iyo aad u jecelahay tafada wax ku soo wareejiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada عبد الله ابراهيم حبانه اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد السلام الهي بما حدله الهي نبض سو كان كاني انا ما حدنا قينا حفيز امتحانات كغديسا يا اولوداناديسا او مدبل خير واي بشهر رمضان بي هيد مدبل خير 22 كنو اردي امتحان كودي ku soo saaray imtixaanku waa hawl badan yahay wax la maraya wadiiqooyin farabadan marka hore waxa la jaraya magacii magacba code baa loo sameynaya dana waa la soo saxaya dana waa la jeegareynaya hadana sababtii ku maqnaa baa la raadinaya hadii ay waxna qusmeen baa hadan la baadi goobaya maxaa sabab ah waayo wax weeye wixii wax la doonayaa in laga baaraandago وادي اد مستقبل كينانكا انبا انتا ايا كو خيران marka wax si fudud uun adaalad darro inay ka soo baxdo ragaasi way ku dadaaleen anaguna waa la soconay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qarankuna uu abaal gudi doona insha Allah waa qarana way heli doonaan abaalkeeda aan madaxweynahana waan gaarsiinana hawsha halkan ka socota mustaqbalkana wax badan oo loo huri doona jiri doona laga bedeli doono oo habka casriga ah wax loo deebiga loo xisaabiyo ama wax loo saxo in lagu fariisiyo ayay noqon doontaa hadii la ila wasaaradda maaliyadda ee Marwasan hoggaaminaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu sheegay gudoomiyuhu hadaan lacagta aan la helin yaa hawshan ma hirgashan dalka dhan kun iyo intaas oo meelood oo iskuulo imtixaan laga qaadayo oo intaas 200 oo goobood oo goob walba intaas oo gaadiid u baahan tahay 3 baabuur iyo intaas oo shaqaale ah iyo intaas oo macalin ah iyo intaas oo ilaalinaya oo waxaas wada doonayaan kharash iyo shidaal iyo socod iyo kormeer hadaan adduunka loo hurin oo anay xogowaalnimada ay u ahayd wasaaradda ayay ee wasiirka kale u la yaabi lahaayeen laakiin iyadu xogowaalba u ahayd way fadhiisay halkan ay ka shaqeynaysay marka wixii dhibaato ka haysa jiray ayay garanaysaa sidaas ay u dhigay nuglaatay ninka ku cusubi uu la yaabi lahaa oo xoran laa waxaan lacaga xagee la geynayaa iyo si loo isticmaalayaa iyo waayo waxbarashada ninka ka shaqeeya uunba garanaya halka ay hawluhu kala galaan inta maadanka marka ka yimaado xukuumadda uga wakiil tahay wasaaradda maaliyaddu oo madaxweyne iyo wasiirba aan la kala harin ahmiyadda koowaad ayaa la siiyay sadda socotaana
مر والب وسارة دوح برشاد وحي كجرتا دورشة جوكتا وحوية وحلا دورانيا تدكي دا امتحانك يا الله صوت دورانيا ودوحي قعنتو دا كوشا قيستين ايا دي الله صوت ساريا مركاوة دورشة جوكتا هل غشان تي سنة دورشة انكا قلنو يعني بقولها وكيلة دا اما مدحوية لغو دورتو وسارة دوح برشاد دورشة جوكتا ايا سنة والب كجرتا هو العلي هو عيقلين تي سيلي وباريتان كي سيلي ونتيجة دي سيلي ووحوي مرنا وهو بيال مرنا وقعام دي بقاري يانو ومحكمة دي ويان وحاكمة دي ويان انتا مركا لقاي مادو ويدهان دالكا دوكسيادة لحاء دالكو وحي سكو جران لابا بقولا فرتين صدبات دوكسي وهو صدحة وكوة دولة دا بقولي سقال دوكسينا وكو غاركا كل كلا يسود درو صدح بقول كنتوني تدبت دوكسي وهو صدحة أي هرت دلكا كجرا انت ايدر كديك بحين انت عن كوف فريسة تجد لما بقول فرتي انت دوبا ودوكسي الدولة دا بقولي سقال دوكسي غاركا كوان غارين با أي جرا iyo kuwa aan wali u fariisan sideedad iyo kuwa aan wali goodba tuulooyinka waxa u badnaadaan oo taynuumka walaha ka wadnaa inaan soo gaarin ba fasalka sideedad dugsiyada sarana lixdan iyo afar dugsi lixdan iyo afar waa dugsiyada dawladda afartan iyo afarna waa kuwa gaarka marka la isku daro 108 dugsi sare aya iyaguna u fariistay imtixaanadkii shahaadiga ahaa u fariistay dugsiyada marka hoose dhexe 15000 iyo 20 ayaa u fariistay 15000 iyo 20 kaasi waxa uu ka dhacay 643 umba dhacayo tii imtixaan waa la galayaa lana dhici maayo wax suuragal ma aha taanka wala dhici ina way baase ina grade sare ku baase ina grade high ku baase ina grade hoose marka iyadoo loo fududeeyay oo ay xafiiska imtixaanaadku la dadaalay oo 104 looga dhigay 104 gudubka haddana intaas way dhacday 208 lagu gudbay 40% sooma ya lagu gudbay ardayda kulka laga yimaado inta ta dugsiga sare dugsiyada sare waxa uu fariistay 9912 waxa dhacay 312 macnaha 3% of 9911% ba dhacay oo isugu jira wax ka maqnaa iyo de wax dhacayba isugu jira hadaan halka yar faafahiyo ee plus waxa helay 100% ee caadiya waxa helay 100% ee minus waxa helay 100% b plus waxa helay 100% b caadiya waxa helay 13% b minus waxa helay 18% C plus waxa helay 414 C caadi waxa helay 410 C minus 407 helay D plus waxa helay 404 D caadi ana waxa helay 403 waxana in helay oo fail garoobay 403 401 mabay gelin ba imtixaanka amba sababa hajran amba sababa iyagu ma deewaba laga yaaba ninkiiba amba kuwa laga baabiyay ma inay yihiin 100kiiba halkaas maana wax weeyaan 900 sagaalka 100kiiba hal markii waa 900 iyo 91 ayaan u fariisanin oo aan imtixaankoogu soo bixin amba laga baabiyo amba isagu ma galin amba lagu qabta arimihii kale uka taasina waa taa laakiin waa 100kiiba hal weeyaan halka arrinkaasi la isku wada daro gudaha waxa ka muuqata
sidoo gudoomiyuhu ba sheegay dadaal fara badan ardaydu aad bay u akhrisanaysay labadii bilood u dambaysay masaajidada lagu akhrisanayay goobaha lagu akhrisanayay la isugu yimaado imtixaankana waxaa looga jeedaa in cilmigu ku duxo ilmihiio wixii loo dhigay uu akhriyo oo ay gasho ruuxiisa iyo qalbigiisa iyo jirkiisa iyo dhicaankiisaba inay gashaa la doonayaa oo maaha wuxuu waxuun haddii la yska yimaado oo la yidhaahdo dabeedna cidiba waa cidiba dhici maaratay nin waliba haa wuxuu doonun ha qoro nin waliba u baasay uun marka iskuulka iyo dugsiga ujeedadiisa inaga lumaysaa intaa marka laga yimaado gallinkii dambe ardada waa la soo celinayay iminkana waa la soo celin doonaa haddii alla yidhaa oo namada foonfoorka iyo eydharka laga bilaabo semisterka iminka waa in la soo celiyo weeyaan oo la soo kabo oo laga soo dhiso luqadaha laga dhiso soomaaliga ingiriisiga carabiga xisaabta sayniska laga dhiso ardayda sanadkan dhicitaanka ugu badan yahay waa ardaydii artiska dhiganaysa weeyaan artiska markaan leeahay dugsiyada sare way qaybsanaayeen waa historigii iyo geografigii iyo malaha ardayda inta u hooseysaa doorato waxay u qaataan wax jilicsanoo way wada dhaceenba xalay waxaan arkayay dugsi qalax oo ardaydii artiska o dhaniba ay wada dhacday baan arkayay mure waxa weeyaan weyna kala furinba buugaba ma kala furayaan waxaa nasiib wanaaga inaan maanta dugsigii wajaale oo 72 arday ay u fadhiisteen imtixaankii dugsiga la yidhaahdo Kaamil Ciise anay waxba ka dhicin maanta maxaa yeelay macallimiin baa gebile uga tegi jirtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annaguna abaabulkaan lahayn iyaguna arrinkiibay sameeyeen annaguna fikraddii baan keennay waanu iskaashannay way naga aqbaleen natiijadiina waa taas soo baxday dadweynaha reer Wajaale macallimiintaasi iyo reer Gabileyba si gaar ah weliba mayorku si gaara nimankaasi ha u marti qaado macallimiintaasi maalin walba halkaa ka tegaysay ee Wajaale soo dhigaysay ujeeddadaan wadan lahayna waxayd ardayda inaan cabsida imtixaanka ka saarno iyo aqoon darrida aan ka saarno oo waxay noqotay markii ugu badnaa way secondary Wajaale ka baxa 72 inan maantana way kasii badan doonaan dhowr iyo 30 ay noqon doonaan insha Allah waxa weeye iddiilada waxbarashada iyo sii xoojinteeda marba tallaaba la soo qaadayey shalay tallaaba la socday maantana tallaaba la sii wadayaa berina waa la sii wadi doonaa saas isku daba soconaysaa horumarinta waxbarashadu way isdaba soconaysaa intaynu nool nahay waa marba tallaaba la qaadayaa waa la sii xoojinayaa waa la sii dadaalayaa sidaas ayay ku soconaysaa insha allahu waxaan wixii aan ka tegay waxa ku dari doonaa wixii faahfaahinana xafiiska imtixaanaadka inii sii sheegi doona waxaan ka tegay hadduu jireen odaygana ku biirin doona maxamuud maxamed xaaji baa ku biirin waxaan idiin rajaynaynaa waxa weeyaan dhammaanteenba guul waxaa kaloo nii sheegayaa in saaka imtixaanaadka imtixaanku de xafiiskan waa imtixaan joogune saaka u dambaysana imtixaan baa la amba bixiyey kii macallimiinta 740 macallin oo ku kala dhiganaya laascaanood badhan ceerigaabo burco berbera hargeysa gebiley iyo boorama ayaa imtixaan laga qaadi doonaa sabtida haddii alla yidhaa 13 bisha sabtida ayaa laga qaadi doonaa imtixaankaas waxaa macallimiintaas oo macallimiintii tuulooyinka laga keenay oo ah tababartii u horeeyey ee noocaasa ee loo qabto macallimiinta tuulooyinka ujeeddadeenna waxa weeye oon ogaanaynaa maaha imtixaanku inaan ku adkayne waxaan ku ogaanaynaa bal ardaygan uu wax u dhigayo ilaa intee buu ka horeeyaa isagu macallinkani ilaa intee ayuu ka horeeyaa wuxuu sheegi karayaa ma la mid baa mise wuu ka yar sarreeyaayo waxmuu fahansiin karayaa iyo sida wax loo dhigayo intaba imtixaankaasina saaku aanba baxay odayga waxaan uga baxayaa maxamed kusoo dhawo maxamed faahfaahintana daawud bayna siin doonaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah marka ugu horeysa waxaynu mahad celinaynaa allaha raxmaanka ah ee halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna
ونبتقليه ودلكين ودمام بكوا بريستي وحن الله يقول ما هذا علينا أن نعوي كائن نانترين كرائنين كم تهاي إنه ساكة هل كانوا فردنا نتيجة دي امتحان كيا إنه قال لي قرن كسومالي لأنه السوقي وسن نبتقليه هو ناقي إنه قصر دماغي وحن لقب ما هذا وسيرك وسارده وحبر شذا وواحد مهد بلارن علنا إياه قدوم إياه تحانات كأيوه دمام با مسؤولين تا حفيز كا هوشا عروس يجو حبين يوم مالين با عن سحنين فنتي ما أنت نتيجة دي إنه كاني اللي بيجي يا غونتي كسر ما حتى يبد كين أيه نساك هل كان كسرف أي نوع كغش كين وحلا هالوجو مهدي ويه أن وحكروا من هذه علنا يا دمام با وسارد وحبر شط الله من هذا أقسم واحد يده هذا أقسم ياش هذا يا دمام بمسؤولين تي الملك استوى أي كلا تيجان إلى هر قبل يهر دجنو يهر تلو الملك استوى أي تيجان بتشوف تجا إسارين وحكروا من هذه علنا يا والدين تا أردت أن تردو ذا إنه شجنا يصني الله باتك كون كصوت عبتي ما أنت هلكن سو قرسي سين نفيا مالبا وهرتي هاد بينو جم هاد علينا وحين كلو ما هاد علينا معلمين تقالجا علم جا قانت هلكن نكو هينو وسير كونو شرحي لا استار إلى دي معلمين تكو شبتي رنتي كو سو دار شيء إنه ظروفه هذا الله سبحانه هذه هاد بينو جم هاد علينا وحن كلوا ما هذا علم لي رنتي صحافة ده وعي سوين ودنا هنا إسا وحوي يعني أقانت إيو وسرد وحبر شذا إيو حقبت كده كرر شيءنا هنا هنا سيف فن أو أنا أحسن وبيبيان أنت أكدب وسير كي مسؤولين توحبا كم تجين وسرد وحيلا ذا استراتيجيات عصب ومعنى هذه هاي نحن تهيئ نو أقانتين وعين كرو قادنو waa inuu isku kaashano sidii aynu ula jaanqaadi lahayn standardka caalamiga ah ee aqooneed si wadkeenu adduunyada suuqyada iyo sayladaha shaqo iyo jaamacadaha uu imanayo ula jaanqaadi karo taasina waxay keenaysaa inaynu waxyaabaha qaar kood ka guuro sidaynu dhimaan isugu guuray waxaan kala rajaynayaa sanadka soo socota inaynu dhina ka guuro si uu inoogu dambeeyo insha Allah insha Allah taasina waxay ku imanaysaa iskaashi guud oo dhamaan teenba inaga dhaxaya waxaan kala u mahad celinaya dhamaan ba aqoonyahanka hadii jarno imaada ee si voluntary ah noogu caawiya aqoontiisa iyo taladiisa ee haween iyo rag bale ee dabada iyo gudaha ka imaada ee wixii awoodooda iyo aqoontooda wasaaradda ku biiriyay oo ku soo kordhiyay aad baan ugu mahad celinayaa waxaynu ugu horeeyneynaa 10kii arday ee dalka oo dhan ugu sareeyay marka la isku wada daro public iyo private ba ha dugsiyada sare een waxa ugu hor number 1 Saad Maxamed Maxamuud Aidid Nuruddin Boys 748 784 ina kalabaad Sakariye Dayib Ibrahim Daahir Al Irshad Maroodiche fadaba boqol iyo 830 waxa inanka meel la galay dugsiga sare sheekh bashiir togdheer inanka la yiraa xuseen abdi deeriye warsane oo ha waa dugsiga dawladda ha okay waa number 3 ga number waxa kale oo hadana number 3 ga la sii galay ee number 2 ha halka waxa uu dhigay xunjeeda number 2 gaayn wana ha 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 triga ha triga triga abdissalam mahammad sheikh abdullah sheikh umar salaama maroodi sheikh hargeysa waayahay number 4 ku waxa weeyi ahmed abdurrahman hussein noor nuruddin boys maroodi sheikh okay number 5 waxa weeyi abd hakeem mahammad saeed abtidon وبيا بن كعب أوضل and number 6 قوليد
عبد الله إسماعيل دقسية إمام الشافعي قبيلي تضرب بقول صدح يا صدن وحكو حقا محمد علي كاهن آذن عبد الرساق من محمد علي كاهن آذن وإرشاد مرود الشيح تضرب بقول يكوب يا صدن عبد الرساق وحكو حقا عبد الرساق حسن أحمد محمود تقدر سمارت سكول كلايرا تضرب بقول يا صدن waxa ku xiga maxamed faisal diiriye ateeye smart top dheer 792 okay xuseen ahmed usmaan awd al faruq top dheer halka waxay naga dhamaaday dugsiga sare ee wiilasha oo dalka oo dhana duca qabayaashi hablahaana ee hableena khair bay qabaane ee hablaha dalka waxa ugu sareeyay ماريا عبد الله اسماعيل عبدي سكول كلرا سمارت توك دير تضرب بقول لبي صدن وها كحجة اسماء عبدي تامع ليبان إليس كتوك دير تضرب بقول يكوب يصدن وها كحجة أنفال عبد الرحمن محمد موسى الأقصى أوضل تضرب بقول يتضرب يا لباتن وها كحجة حمدا بدر يوسف شيخ عثمان اسمار توغدير تضرب بقول يسد حيا لبات خياق يوسف ليبان باكو حكتر خياق يوسف ليبان عمر اسمار توغدير تضرب بقول يسد حيا لبات حسان يوسف ورسما ميري اسمار توغدير تضرب بقول يسد حيا لبات اوكي سلمى عبد الرحمن ديريا يوسف سمارت توك دير تضرب بقول يلا بي يلا بات مواهب حرير عمر مواهب حرير عمر راقي الهدى مرودي تشيح تضرب بقول يلا بي يلا بات وسمسم علي احمد بليح بليح ها بليح وي والارشاد مرودي تشيح حفصة أحمد عبد الله يوسف سمارت توك دير وحي نوهري دوكسي دير بحي دالكاي دوكسي دير بحي طبعاً كي أرضي دالكا وغسر رأي دوكسي دير بحي ها أوراي نمعود ديري حسين حسن إليس أو آذن مرودي تشيح لح بقول تضبية صدن مختار محمد علي هارون البيان توك دير لح بقول شنية صدن ها نم أردق صدحات عبدي حفيد آذى فارح عبدي المستقبل توك دير لح بقول صدح يا صدن وحكو حقا مريم تامع إسماعيل محمود المستقبل توك دير لح بقول يا صدح يا لبات سعد موسى عالن محمود إليس أو آذن مرودي تشيح لح بقول يا صدح يا لبات والله ما يلبوا دقلين عمر عبد الرساق حسن عبد الله كولومبي توك دير لح بقول يا سغال يتوان كولومبي عبد الله عبد تامع عبدي كولومبي توك دير لح بقول يا تضبي يتوان سلمى أحمد سليبان فارح المستقبل توك دير لح بقول يا لح يتوان جمال محمود حاتم موسى علي افتين توك دير لح بقول يا شان يتوان هذا محمود حسن حرسي اسمار توك دير لح بقول يا فر يتوان ان هلكا وحي نوويك بان فيليا ان وحن رنتي ان اد ان وحن اد وغخما هي اسكول كي لورن جيري ان رنتي سوس او سنه كان ان سيجاره بل ارنتي سرنتي اوغه دبه تيي دونا رنتي اسكول ها ما ان مكان سولي سي و دونون بل dib ugu noqon doonaa iskuulka iskuulkaas waad ogtiin waxa iskuulkii hoggaamin jireen
Soomaaliland dehan kale sidoo ka qaaday garan bayno ilaa imi kama hayno marka aan hadduu ilaahay raado waxa kale oo neen ha ha waxa kale oo neen runtii jecelahay labaduba waa dawladde ku wi gaarka ahaa iyo waxay kale yihiin ku eeneen labada dawladda maamusha waxa ugu horeya samsa ismaaciil ali jaamac sheekh ibraahin togdheer 718 waxa ku xiga nuure maxamed maxamuud xirsi sheekh bashiir togdheer 718 saddex waxa wada galay barwaaqo jaamac muuse yuusuf maxamed booge maroodi jeex 715 waxa kaloo la galay nambar 3-ga fadxiya cali axmed baxnaan sheekh bashiir togdheer 715 nambar 4 ma jira 5-ka waxaa wada galay iyaguna aasiya ismaaciil carraale mire sheekh bashiir togdheer 712 waxaa ku xigay oo la galay meel asma cabdiraxmaan cali yuusuf sheekh bashiir togdheer 712 nambarka 7-aad waxaa galay nimco cabdillaahi maxamed aadan sheekh bashiir togdheer 712 waxaa ku xigta nambarka 8-aad galay jamiile xuseen cabdi cilmi maxamed booge maroodi jeex rooda cabdi xaaji diiriye sheekh bashiir togdheer 715 nimca yuusuf maxamed faarax sheekh bashiir togdheer 714 aad iyo aad baan waalidiinta gobolka togdheer siiba dugsiga sheekh ibraahim iyo sheekh bashiir iyo sheekh bashiir iyo ismaaciil iyo ismaaciil iyo mustaqbal qulubi aad iyo aad iyo qulubi aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulayaasha waa lagu qiimeyn doonaa afreyska iskuulku sida uu gudbaa lagu qiimeyn doonaa macallinkii wuxuu dhigayaa kadaba tagaynaa macallinkii wuxuu dhigayay iyo maamulihii iyo for mr tc baan ka daba tegaynaan ku abaal maraynaa qaarna lagu maarata muxuu waa lagu casili doonaa waa la iska daba tegi doonaa laystayn maayo dhaqankeenni waxbarashadaan soo celinno dhaqan waxbarashaynu lahayn dhaqan fiican oo dhinaca waxbarashada ayaynu lahaynagu ma soo celinno dhaqankeenni aynu ka soo noqonno burburka iyo jabka aan ka soo noqonno maskaxdeennaan dib u soo celinno waan dib u noolayno waan dib u xisaabtanno oo aynu dadaalka sii kordhinno ardada maanta dhacday dhicitaanku ceeb maaha ninka loodhan jiray ninka maraykanka badbaadiyey abraham lincoln ee dagaalkii ka badbaadiyey maraykanka civil warka la yidhaahay malasi tuwadnamantaarati tool buu soo saaray 9 jeer buu dhacay muxuu ku dhacay mar baacmister buu doontoo ku saaqday mar meyer buu doontoo ku saaqday mar barasaa buu doontoo ku saaqday mar wuxuu doontay vice president ugu saaqday markii 9-aad baa loo doortay madaxweyne waa dalka badbaadiye weeyaan ardaygu maanta yarnaa qusmay kalaaska hadduu ku noqdo beri tole isagaa u sarraynaya maaha dhicidu in la dadaalo yamhiima dadaal la'aanta ceeba ijtihaadku fiican yahay ardaydaana waxa leenahay si gaara loola socon doonaa iskuulada lagu ballamin doonaa macallimiinta si fiican baa loogu gacanta loogu sii qabanay waalidiintooduna ha keenaan waxa weeyaan iskuulladana sanadkan haddii a laydhaa farsamadii hargeysa waa diyaar 75 ardabay qaadanaysaa dugsiga dhaxaa tii burcana waan ku bilaabannaa 30 burca aynu ku bilaabannaa baysiga loo sii dhigi doonaa dugsigii beer
isna soddon arday baa loo qaadan doonaa beeraha oo boodina waliba istagu dugsiyada halka laga dhisay dabeyl weyne iyo dubur gobol walba shanta arday u sareeya ayaan geyn doonaa haddii la ilaahdo gobol walba wixii saaxilada inta u sareysay tuulooyinka ayaa la geyn doonaa boqol iyo boqol baa lagu sii bilaabaya laba kalaas ayaa lagu bilaabayaa afar boqol bay qaadaan iyagana sidaa ha loola socdo dugsiyada kale ee boodhinada ay hirgeli doonaa waa kii dee bayaxa iyo kii kale laascaanood iyagana waa la bilaabi doonaa howlahooga dugsiyadaas iyo hooyadaasi waxay aasaas u yihiin waxbarashada waxbarashada dhaqaale igu sii ballaadhanayaa nidaam dambe oo aynu ku xoojinayna cashuuraha oo wasaaradda maaliyaddan iska kaashan doonno oo waxbarashada horumarinteeda dhaqaaleyga lagu sii xoojin doonana waan la imanaynaa waan doonana inaad gacan ka geysataan siiba dugsiyada gaarka ah waan ka wada shiri doonnaa haddii alla yidhaahdo jaamacadaha waan ka wada shiri doonnaa waa waxaan cidnaba waxba yeelaynin innagana wax inoo taraya weyaan cidnabaan wax yeelayn innagana wax inoo taraya weeyaan daawadeel waqtigan waxaan ku suganahay xarunta dugsiga Nuruddin Boys oo ay joogaan arday aada u tiro badan islamarkaasina u dabaaldegaya guusha ay sanadka ka soo hoysay dugsiga Nuruddin dhinaca nimada iyo hablahaba guud ahaan oo ugu sarreeyay ardayga Sacad Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadkii fasalka afraad ee dugsiyada sare waxaan jeclahay bal ugu horeyn Sacad iyo maamulkiisa oo wada joogay inaan ugu horeyn ku horeysino maamulka dugsiga Ismaaciil aan jeclahay inaan weydiiyo dareenkiisa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين runtii aad baan u faraxsanahay maanta oo lagu dhawaaqay imtixaanadkii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland farxad weyn oo aad u qiimo badan bay noo tahay runtii dhammaan ardaydii imtixaanka u fariisatay ee guuleysatay waan u hambalyeynaynaa ardaydu dhammaan waxay ku guuleysteen darajooyinka A iyo B A star A iyo B ayay ku guuleysteen ardaydu dhammaantood waan u hambalyeynaynaa waxaan runtii gaar ugu hambalyeynaynaa labada arday ee iyagu ku guuleystay kaalinta koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan oo Sacad oo ii garab taagan ah iyo ardayga kaalinta ku guuleystay afraad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan Axmed Cabdiraxmaan Xuseen labada ardayba gaar baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay guuleysta ardayda dhammaanna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal khayr iyo guul insha Allahu tacaala dhammaan maamulkii iyo macalimiintii kala duwanaa ee ardayda ku soo dadaalay iyo maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin Xaaji Mahad Ibraahim oo dadaalka iyo juhdiga ugu weyn baa u galayna waan u hambalyeynaynaa waan u mahadcelinaynaa jazaakumullaahu khayran dhammaan qaranka Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana waan u mahadcelinaynaa guul baan leenahay waa farxad weyn oo aan la qiyaasi karin maanta aad baan runtii ardayda ugu mahadcelinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan ku soo dhawayn doonaa Sacad oo isaguna ardayga ugu sarreeyay gudaha Soomaaliland aan jeclaysna dareenkiisa inaan weydiino iyo jawiga farxadda dugsiga Nuruddin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga saddexan waxaa la yidhaahaa Sacad Maxamed Maxamuud maanta halkan haddii aan tilmaamo dareenkayga runtii aad baan ugu faraxsanay kaalinta uu Ilaahay igu guuleeyay mana aha kaalin aan aanu keligay gaadhay waa tu xagga Alla ka timid mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiintii ila soo dadaashay mar saddexaadkan waxaan u mahadcelinayaa waalidkaygii Hiil iyo Hoobeylaha garab taagnaa waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin mahad aan la soo koobi karin ayaan idin mahadcelinayaa waxaan jeclahay ardaygiisna kaalinta afraad ku guuleysay isna isla dugsiga Nuruddin inaan isna weydiino dareenkiisa iyo magaciisa saddexaad magacaygu aniga waa Axmed Cabdiraxmaan Xuseen anoo ku hadlaya afka iskuulka Nuruddin gaar ahaan galaaska fuuce waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka dhammaan iyo macalimiintii ku soo dadaalay inay wax noo dhigaan waxa kalean maadna qaybtaydaan isku sagshankaahayn ee aanu dhib iyo dheefa wada qaybsannay waxaanan leeyahay dhammaan guul wacan ma aha kaalinta lagalaa wax weyn ma aha anigu haddii aan shaqsi ahaan ka hadlo ma filayn waayo imtixaanku wuu fududaa laakiin dadaal badan oo maanaan bixin aanu ku galno laakiinse ilaahay baa nagu guuleeyay maasha allah
أدوا ما صدق. واحد شعلة داود اللي سجنين كلمة شيء نبل ما هن غيوا سدوا أركو دكسية ذا كل دوينه نور الدين يك هالما هجلين ما أمله جودة دكسية ذا نور الدين مهد إبراهيم عبدي أيشونا مهد إبراهيم محمد أيشونا كل ما بدنا هرا امتحانا ذا لو ده واقع نتيجة أنا هرا أنا وكل نت تلفيش كغيرك شمالان يدوس هذا الله سبحانه دكسية نور الدين وكالما هرا وقوليسين شري وقت يوم واحد شعلة بل ما هد مركلين ويدي درين كيسة. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان كي يرد بقين إنه واربحنتي هراء أرنتي يرد دك دك هيد سيدا أي أرديد وقل كيانين درجوين كا أما انجريدس كا إيدا إيا بيدا سومالي لان أردن أردق أغسر ريي وأردق كسعدا دكسيغا إنما دا نور الدين وسعد محمد محمود مرك على مستوى الجمهورية اللي إيغا أرضيغا كسو حيغا وحكسر رأيي طوان دبعوت سعد وحكياني تضواب قول يسديد يا أفرطن أرضيغا كالين طلباتو قلينا وحكياني تضواب قول يسديد يا صدن وقول آذي آذو بلادن وباحد وين له إلهي ما مهد لوانكو هم بليننا وحكالو يدنو قول لباد إسكول كجمهورية دو أوردن مرك الله إسكول دارو ee istaarka ugu badan haysta waa iskuulka Nuruddin Boys guud ahaan ardayda wadanka oo dhan marka la isku daro ardayda wadanka oo dhan ee istaarta keentay waxay waxa weeyaan tiradoodu tirada ardayda wadanka oo dhan ee istaarta keentay waa 3-4 arday 14 arday ayaa iskuulka Nuruddin Boys kaliyi ka keenay ee star taa macnaheedu waxa weeyaan iskuulka jamhuuriyadda oo dhan ugu ee starka badani waxa weeyaan dugsiga inamada ee Nuruddin aad bay u dadaaleen aadna waan ugu hambalyeynayna ilaahay baan mahad oo dhan u celinayna ilaahay baan mahad oo dhan iska leh marka arintii macluumaadkaas aan doonayo in aan ka yara daba geeyo hadaan si yara kala faahfaahiyo inamada aan dugsiyada Nuruddin imtixaanada galay waxay ahaayeen 283 ee star waxa keenay 14 ee caadiga ah waxa keenay 49 biida sare waxa keenay 162 siidana waxa keenay 4 arday hablaha hadii la eego ee maxaa la yiraahdaa ee grade waxa keenay waxa hablaha u fadhiistay 216 hablood baa u fadhiistay 216 ka hablood 383 hablood ee bay keeneen 107na waxay keeneen b bay keeneen 8 habloodna c bay keeneen this is called landslide victory tan oo kale waxa la yiraahdaa guul baaxadeedu ay aad iyo aad u balhaadan tahay ilaahay baan ku mahadinaynaa lillaahi alxamdu walminna daawad yelintaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka aroon idinka soo diyaarinay natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga sanadkan oo lagu dhaw wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waqtiga ku dhawaaqday barnaamijka la xisaabtan oo kala mid ah korta ku kulmayno waa dhinaca sawir qaadida habeenta isku dabaridka axmed muse xuseen iyo maxamed aqli haadi iyo dhamaanba ka qayb qaadatayasha barnaamijka ku dhaafina assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Habar bariyaba illa wada bartaye habar bariyaba illa wada bartaye